السلام عليكم أصحابتي واحد نغلا سعوتان استاني سبورس أنا قو قدر بادي لسعوتسيني يعيارها مالينكا عاونا وخميس ليدي كديب حالي مدحانون كي تشبليكو كارد عاي نباكي ووين يحرين يا وروحي نقطي مانجستر حل عيارات كان كوح إنكارا كوح دي مانجستر وحكاش يكتبه حل عيارات كان يروب ليك بي أسعطا بالفيري حل عيارات كان نينكي فرانكي دي جنبا وحو من ينتكو ديدي واروحي رمينت كومو بيري وخميس ليدي هذا إسقي أيح العيارات كان مانشستر كلوب بيريا قميص ليدو وحول لغيا بحتى برشلون إيوه كحده كبد عقدة مانشستر نيسكو بيران مانشستر وحي نقطتي إن لقى عمسو نيكي وحكش يا جبا يربليجو سوء هذا يا مركا نيكي لكل ويد ديون إيه دهي مانشستر وخميص لي يربليج لي ويان مرة بينهم كبيرو هذا إسقي السعودة بهلك هكت احتاج يا مركي حالي برشا يسوع وذي الله بس نيسكو حتى يشبليجو هدا كهريان يربليج لي هذا يان وليبا نيكي ليه هذا توبريه كحده أيكس بس إنه كمات زي هورانتي bishii agosto markii manchester antonio ay doonaysay ayaa wuxuu yiri ma taqaana ninka lagaado alfred wuxuu yiri anagu waxaan ciyaarinaa jamliig laakiin meel dadmo sheegi karo inay ciyaareyso sanadka kan jamliigu yahay wuxuu kala jeeday antonio ma falan yahay warbiriga ka maxay ila inagu jamliig baan haysanayo ma yurliig buu aadaya ayay kastiiban imu yurliig u socota tartanka khamiisleedu runtii wal warar buu nagu haya anagu hadaan yaani maxaal ridaay ciyaaraha kasha ka falaqayno habeenadu qaar waa ku qaadana oo waa jamliig moogtay waa loo dhafri kara xilli dambe la soo duubi kara laakiin habeenka khamiista almin waxaan sidii jiray warku waxa jaabajaab iyo naf lahayn baa meelaha ciyaara hadda bariyahan laba koox naga soo habaabayo waa weynaa oo naga halaabo waa halaabo moogtay in yurliig ka ciyaaraya naf ku jirta ma aha laba koox naga soo halaabayo meesha joogay waa united iyo arsenal marka waxaan islahayn warku waka habeenka ka seexday khamiista caaw kale rag baa remote kale ordaya remote la ordaya saacadan waa may arsenal way horta ugu xataa way fiican yihiin la isku dagaalayaan marka ciyaaro hoos la isku soo galay dhalada isku dagaalaya balse hadda si toos baa la isku dagaalaya oo nimankii waa weynaa oo dhan baa xalay meesha tan soo galay oo soo aaday jamiyo ka soo haray jamiyo halkan soo aaday hadda xalay europe league waxa xaqiijisay booskooda nimanka la yiraahdo Barcelona iyo Sevilla Atletico kii wili xataa ma sii xaqiijisan Juventus ina wili ma xaqiijisan inuu soo socdo walisi waxa laga yaabi kara in Tottenham iyo Milan oo ordayn inay halkan yimaadaan ilaa uu booskooda wili xataa Champions League baan xaqiijisanay marka Europa League waa la isku arkayaa siisakan habeenka marka waxa taa ka dhinaan kartaa habeenka arbacada ciyaar weyn baan u daawan doonaa talaado ciyaar weyn baan u daawan doonaa khamiistiina istid ciyaar weyn baan u daawan doonaa marka taa waxa ka dhigan tahay waa shaqo galku siisakan hurdana waa noo diidayaanu dhafar xamuud raagayaal bay naga dhigayaan awsa khamiis leeda ninkii Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu soo laabanayay Europa League markii odagu ay isku dhaceen maal weed tobaraha Ten Hag odagii Kate baa lagu tuuray yaani may isaga dhamaa laba ciyaar siinba ma soo ogtahay Ronaldo nasiib uu ku leeyahay hadii caawa kuna sharaf uu ciyaarayo maxay ilay ciyaariyankii ugu dambeeyay Ten Hag ka diiday inuu ciyaar soo galo sida Cristiano ciyaar soo tahay diiday inuu soo galo all the way si saka dhamaan u ciyaarin waana ciyaartoga Ajax uu ciyaaray markii Ronaldo nasiib wuxuu ku leeyahay hadii uu wuxuu cabay ku ciyaaray Cristiano Bogis wuxuu ku soo qoray inuu habeen ku reer u yahay Manchesterna uu nafta u horayo ciyaarta Europa League adagu ayaanta waa dagayo bari uu gafuurka taagi jiray wuxuu ogaaday adagu inaanu xilligiisa la joogin ayaanta waa dabcay Ten Hag baan ninkan gubay oo gamaariyay adagii yaa kululaystay markii adagu yaa waa macaadayo adagu bariyahan waxa arkaysaa isagu xataa la ganaaxay wali iska sii quslaya aadi baa looga dhigay keedka iyo waxa nooca la kiro liga isagu waa tartan kaliya adigu tutulaaru ka yahay daacadii waa tartan kaliya garasi uu tahay inuu ciyaarayo laakiin premier league no united oo hawiga sharif la ciyaaraysa tobanka habeenimo ayaa waxay kulankii hore la ciyaaray september waxayna kaga adkaadeen laba gool iyo bar waxayna markii ugu horeysay taariikhda united ay la ciyaarayso koox reer moldovana ugu sii hal jeer baa looga badiyay gurigoodu labaatankii ciyaar la soo dhaafay kaliya waa tiso sidaad shan iyo toban jeer bayna ku badiyeen arsa qudhoodu caawa ayna waxay ciyaarayaan sideedda oo ruudhiban garis waa tabriyahan laga yaabay laakiin ayaantan in tagtag kufuu ayay bilaabeen kufuu ayay bilaabeen waa nimanka maalweed horyaalkii soo kufay balaayidii city baana gadaal ka soo daba ordaysa hadday mar hoggaanku qabtaan gadaalay ma yaqaanaan yey waa bahalku way dafayaan laakiin still arsenal moral fiican baa sanadka ka muuqdo runtii inaba caadi maaha waliba arsenal ogow waxay la ciyaarayaan nimankii Nestor Roy u watay ciyaartu garay kooxda Manchester United cilaaqaad xun baan ninka kala dhaxeeyaa wakii kulankii hore yiri ya Arsenal waxaan ka rajaynayaa inay si fiican isoo dhaweeyaan sabtoo ah aniga dartay maanta ugu faanay inay yihiin unbeaten kuwa kaliya ku qaaday Premier League taariikhda ilaan isagu bariga rigoor uu khasaariyay ayaa mid ah keenay laakiin isagu Martin Kaun ayaa dhagax kaga qeyliyay awl markii la ciyaarayay inkii kasta kulankii hore ka badiyeen laakiin Arsenal guriga ay indhaha markay aadeen way ku xuyinow maxay ilaa labada jeer gudoomay halka ay booqdeen waa lagu soo garaacay waliba Arsenal balse waxay ku fiican tahay Europa League markay siisankan 4 ciyaar ugu dambeeyay ay soo ciyaareen oo yadkaanayeen shaakabaana ah kan ugu badan ciyaartay Arsenal ay ciyaaray taariikhda tartankan UEFA Cup marka ama halyada ama Europa League halyadee waa kan ugu badan ay ciyaaray waxaanu ciyaaray 3 jeer waxaase hadaan Champions League xaqiiqeed eegna
ku jira aan ooy albaabkii xira kooxda Barcelona waxaana qosol gariiraysa Real waxay leedahay walaay xamaha xoog ma leeyahay yaan waxay kala jeedaan anigu waa kale eedeynayo leegu qoso yaani leeyahay Real waxma haysa leeyahay bal fiiri leeyin waxaanu nahay leeyin xil ciyaareedkan kooxda kaliye La Liga ee wareeg 16 joogta Barca iyo Sevilla xalay waxa loo xaqiijay in Europe League ka ciyaarayaan halka Atletico wali aynu soo bixin ba oo Europe League xataa wali aanu xaqiijisan laakiin Champions League all the way ka soo hareen marka waxay leedahay Real Madrid Maxamed aniga yaa maxaad leedahay maalinka anuu waxaan kulay Maxamed kugu tuuray wa kayo ragi ila socdayo dhanba ay ka hareen mise ogtahay bay leeyeen in aanu nahay kooxda aan waligood ku hareen group stage ka jamliigu ha waa sax Real waligood kuma aanu hareen group ka jamliigu halka Barcelona oo ay aad isugu yaani xifaaleeyaan oo ay xariifa isku yihiin laba san isku xigta haday ku harayaan wareega group stage ka ee jamliiga waxaan sidaan kala hor u dhacday berigi uu joogi jiray kooxda ninka lagu magacaabo Ronald Koeman kun sagaal boqol sagaashan iyo toddobaadii sagaashii balse qarniga 12-aad laba sano isku xigtay Barca ay laabato heerka hoos yacni Europe League ka ciyaarayaan oo group ka ku haraan waa wax ma taqaana aan dhicin muddooyinka mise ogtahay Barca iyagoon ciyaarin bayba xalay ka hareen Champions League waana sababta ciyaartii Munich ay la ciyaarayeen niyajab loogu ciyaaray hayashay Barca way rabtay in Munich iska celiso laakiin tabar uma hayaan iska celiyaan daacadii Barca waxay u ciyaarayaan xataa inay Munich inkastoo ay hareen inay Munich hadda yacyo iska yiraahdaan oo marka badiyaan laakiin awoodi kari waayeen nimankaas Ilaahay baa nimanka u jibiyay daacaddi ugu waxay Bayern Munich ku heejirtay kooxda Arsenal ilaa markaas la isku beegay way garaac jireen ay hadda Barca ku haysa waliba koon baa Barca ba darno maxay Arsenal mar unba saddex iyo shan shididkii shan lagu dhufanay laakiin kuwanu aad bay ugu adag yihiin Munich Barca looga adag yahay marka habeen xunbu u ahaa iyagoon ciyaarin ayaa Europe League loo xaqiijay Inter ba intay darafta ka qabatay Barca u jiiday dhanka Europe League Lewandowski wuxuu ku ogol dareystay inuu kooxdiisa hor Munich wax ka dhaliyo Barca wiin wuxuu baahnaa in Victor Valencia ay baraje gasho ama Inter ka badiyaan laakiin ilmihi wuxuu ka qawaayay Nazuri maxay leeyeen Sira lagu ciyaaray tani markuu meesiga baxay kooxda Barcelona labadii jeer ugu dambeeyayba oo ay Europe Jamii League ciyaareen labadaba Europe League bay aadeen waligi intu meesi joogina 17 sano wali Barca maanu laaban Jamii League intay Jamii League ka haraan Europe League maanu aadin oo yaani meesi waligi Barca isagoo ciyaaraya Europe League maanu ciyaarin 17 sano haddana markuu ka tagay sanad walba ay Europe League aadiyaan micnuhu Barca ma adag ku tiisneed hayeeshay Barca intertan ka way ku inkaarnaayeen lawt bisedi ceeb fadeexad baa kasoo gaartay Roma oo Roma ku soo kambaagareysay 19kii Liverpool ku kambaagareysay sideed ila waxa goracday Munich hal ciyaarood imiku Europe League bay aadeen kii koor Europe League bay aadeen Aubameyangi ay raacdeeyeen ayaa hadda Chelsea la soo baxay wareegii 16 kaalinta kowaad isagina Europe League bay aadeen bari buu jarad bii ka dhigi jiray waanu soo laabanay ka saartay baa leeyahay maru Madrid isaga la soo raamu garaac wuxuu ma taqana hadda Barca way soo laabatay waxa ay Barcelona soo laabatay hadda khamiista wareegaysa oo habeenka Europe League ciyaaray runtii Munich Barca way badalaysa 10kii ciyaar ugu dambeeyay oo labadan u ciyaareen 9 kamid Munich baad ka atay waliba 6 ciyaar isku xigta ayaa hadda Barca guldar waxa ka soo gaareysa nimanka riyaado Bayern Munich waxaan looga badi 22 gool halka ayagu way dhaliyeen 4 mar 3 2 2 8 3 2 3 2 3 2 Barca waxay leedahay maanta ya war ifka bankinka guura bay leedahay war madunida indi ka tagaya Munich Munich dad maahan balaayo way ninka iska barato war iska raacda war nimanka iyagu qos qoslay soo galay magaalada Barcelona ay dhahay Lewandowski waan imaanay waana tii wuxuu ku dhigan aragtay marka Barca ifka banki guuray leedahay war madrid aan ka tagayna Arsenal aad dunida ka guurtay oo tan iyo lawti wixii la hadda Europe League Jamii League waxta soo maqlino heeyay hatta looma daari karo Jamii League isoo aad Arsenal waa diiday muday maqan tahay idinku muddo maqnaataan baa laga yaaba nimankan bay ka gambadaan waxana wali kacsan Liverpool Salah oo 42 gool maray ka badan Aguero 42 gool dhaliyay waana ninka ugu caawinta badan historiga kooxda Liverpool Jamii League waana ninka dhali kulub leh konton iyo gool lixdii ku ciyaarood Jamii League Liverpool u ciyaar waana isaga iyo sanadka kan rag ugu goolasho badan Jamii League ay yihiin Mbappe oo min lix ay leeyihiin Haaland oo 5 gool ah iyo Lewandowski oo haray oo leh 5 gool balse sanadkan buuq dadka kuma hayo waa haray laakiin waqtiga Klopp lixdii sano uu kooxdu joogay gabi ahaanba wuxuu kooxdu u soo saarayay Jamii League mid kale ciyaartoyga hore Madrid Alonso ayaa xalay inkaar ku noqday Atletico oo ka diray ciyaaraha Jamii League waad ogtahay waa madridiste Atletico ma arki karaan waxana waqtiga Atletico Madrid uu Simeone joogay ka hareen Jamii League laba jeer oo ay Europe League ay aadeen markii ugu dambeysay ogow all the way koox way soo qaadeen nimanka hagaardamada ku jirtay waraaq qaba laga yaabee bahalku hadana mar kale inay ka duuban karaan kooxaha weyn halka jira dadku iyagu kama banoono ficna laakiin way ka buuq iyo dagaal iyo feer iyo farlaab bay kooxda kaga qaadaan Simeone wuxuu yiri ma taqaana waxa lay soo tababaray sida askartiyo kale marka waa askari askartiisa balse guud ahaan haddaan Jamii League iyo Europe League iyo howliisa ku dulmaro
Chamligu waxa booskooda xaqiijistay City, Munchen, Chelsea, Dortmund, Inter, Real, PSG iyo Napoli lagu daray Club Brugge ee Benfica, Liverpool iyo Porto. Wali waxa booskooda xaqiijisan laakiin wali soo bixi kara, walina hari kara Tottenham, Sporting, Frankfurt, Marseille, Milan, Salzburg, Leipzig iyo Shakhtar. Waxa la qiyaasay Europa League in aadan Sevilla iyo Barca kooxu wali Europa League heli kara. Heli kareena waa Zagreb, Juventus, Haifa, Rangers, Leverkusen, Ajax, Atletico, waxana go all the way wad waayay Celtic, Copenhagen iyo Blaisen. Nabadgelyo.